gudida abaaraha oo kaashanaya hay'adda ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka ayaa 1800 qoys oo raashin u kala diray deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer iyo 100 booyadood oo biyo ah waxaana ka mid ah mas'uuliyiintii halkaas ka hadlay hadaladoodii raashinkaas waxa laga iibiyay cashuurta qaranka ayaa laga bixiyay waxaana fulinaysa oo ay kaashanaysa gudiga abaaruhu ay kaashanayaan hay'adda Narfor ee u dirgaroga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka annagoo ka socona hay'adda annagoo ka socona gudiga abaaraha heer qaran ee jumhuuriyadda Soomaaliland uu gudoomiye u yahay mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici maanta uu sidoo sheegay isuduuhu bishu tahay 10 bisha February 2020kii waxaan ku dhawaaqaynaa wajigii labaad ee gargaarka abaaraha dabcan de waji koobeed baa jiray oo ahaa biyo dhaamis oo dee loo gurmaday afarta gobol ee bariga haddee tahay Togdheer haddee tahay Sool haddee tahay daad mareeriye buu hodle iminkana waxaa ka socda gobolka Sanaag gurmadkii labaad ee raashinka ilaahay baa mahadle gobol afraad baa jira marka hore ilaahay baa mahadle inuu soo waafajiyay maanta oo taariikhdu tahay 10 bisha labaad 2022 inaanu kala dirno raashinkii iyo biyihii loogu talagalay gobolka Togdheer degmada Burco oo runtii ka kooban 1800 oo qoys iyo 100 booyadood ayaanu saaka kala dirayaa waxaan rajaynayaa oo saaka u sheegayaa bulshada jumhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan reer Togdheer in xaaladii abaarta ee gobolka Togdheer ay isu beddeshay saaka waji kale waa Cabdiamiin Cabdullaahi Maxamed telefishinka caalamiga Star Burco Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Waliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raaciya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, email-kaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-Dahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira application-ka Dahab Plus, adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara account-kaaga Dahab Shield. In ka badan $126 caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa. Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-Dahab iyo bankigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus